ما جرت هب حقيقينا إن محكمة الله يقرصوا كل لفت الكود هب فير أو عدالة أي جو أنا ذو جارية مش جو أنا ذو مدام أي مجابس الدقي مدام إذا لدت كي صام مجابة وحياة وش يجين وبيوفلين دونا هذيك روح نقول إنسا مالي والبقف كي مدام حكمك إن سدي الربا أو استعماله أو قرضة كلك سهر جدا هذا أنا جوا بكر درن هاي سوالي ذو قبيلة قرضة حكم جو فريسة ما هي قرضة كلا إسهيان أي أرجع إيش دوشك سارايا حسن منتدى كسوهاب كشيء كلن كونت تشيء تدوينها منصب كستي تايت كستو كوفانيا وحالي وسلام يا سلام تسامك انت كتب حرب سيدا هو جاسم عبد الشريف تفكر لو قمت عليهم هنا نوم هاد عليهم قولها قبل كسر قال هان قد جمال يدا او كرتي فرصة نسيي شعب صومالية بلشد الريد كان وصوب بندقين ولا تشيء كسمايا حرانا ويوزم يدرين برا هذا الكسر arintaas ma barar jireyna inay si socoto hadii la ila qodob badan laga hadlay laba daqiiqo ah haysta aad baan u koobaya sharciga marka ugu horeysa marka sharci la sameeynaayo ujeedada sharciga aad ayay muhiim u tahay hordhaca waxa ku qoran in sharci loogu talagalay in lagu ilaaliyo ama lagu dhowro nidaamka maaliyadeed laakiin waxaan ognahay dawladdu waxay u jirtaa marka ugu horeysa inay ilaaliso oo dhowrto xuquuqda muwaadiniinteeda iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkeeda gaar ahaan ganacsatada adduunyada oo dhan dawladdu maqaasida ugu waaweyn ee difaacan taas ugu horeysa sharcigan ma waxa loo sameynayaa ujeedkiisu in looga aarsado dadka ganacsatada ah iyo hantida Soomaaliyeed mise in iyaga lagu difaaco lagu ilaaliyo hadii ay sidaas tahay waa wax fiican oo in lagu difaaco ay tahay waxaase muhiima marka in aadna loo dhageysto cabashada dibna loo fiiriyo qodobba muhiima qodobada laga hadlay waxaan rabaa inaan iska dhaafo laakiin aan dib u fiiriyo qodobada aan la taaban qodobka 9aad oo kale wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan maxkamadaha iyo wadahooda iyo sidoo kale dambiyada la galay laakiin waxa moodaa qalad waa dhici kara mararka qaarkood hadii uu dhaco qalad oo qof lagu xadgudbo oo midalan shirkad ama qof Soomaaliyeed la saaro cunqabateyn kadibna inta la baaro la ogaado inaanu dambi lahayn maxaa magdhow oo qofka u yelnaaya hantidii ka lumtay waqtigii ka lumay qasaarihii ku dhacay fursadaas ma jirtaa ma banaan tahay ee qodobka 9aad wuxuu ka hadlayaa iyada naftirkeeda maxkamadda sare oo iyadu aad mooddo in la siinayo amar golaha adeegga garsoorka weli ma dhisno ma jirtaa hab xaqiijinaya in maxkamadaha iyo garsoorka laftirkoodu hab fair ah oo cadaalad ah ay go'aanada u gaarayaan mise go'aanadooda maadaama ay magacaabis haddii ku yimaadaan isla dadkii soo magacaabay wixii ay u sheegeen unbay u fulin doonaan sida hadda meesha ka muuqatana guddiga cunaqabateynta sameynaya waa badra siyaasiyiin waa hay-ada siyaasiga waa qodobka 17aad oo muhiim ah bulshada rayidka gaar ahaan bahda warbaahinta ama dadka soomaaliyeed guud ahaan wuxuu ka hadlayaa xogta shaqsiga ah database ma jiro oo sida hadda la tilmaamay la isaga ilaaliya argagixisa ayaanan ahayn maxaa muu sheegaya ama maxaa difaacaya in xogtayda shaqsiga ka muwaadin ahaan aan lagu xadgudbin yaa dhowrayn dastuurkan waxaa ku qoran qodob dhahaya ama sheegaya in la sameeyo xeerka ama sharciga dhowrista xogta iyo helista xogta marka golaha aqalka hoose ee golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba inay arrintan dib u fiiriyaan iyadana way fiican qodobka 14aad waxaa moodaa inuu awood badan siinayo wasiirka maaliyadda wasiirku waa shaqsi hal qof oo mar yimaada oo tago waay waxaan qabaa soona jeedinayaa inaan awoodaha tirada badan shaqsiyaad keliya lagu koobin oo awooduhu ay noqdaan awoodo xafiisyadu leeyihiin laakiin shaqsiyadu aysan lahayn haddii uusan dembi dhicin waa laga hadlay qodobka 4aad waxaa laakiin rabaa inaan ku daro dembiga laftirkiisa in la galay iyo inaan la gelin iyo dembiga noocaas inuu dhacayo maxaa caddaynay qeexitaan badan ay u baahan tahay sida qareenadu sheegeenna waxaa meesha ka maqan fasiraado sharci oo ahayd dadka sharci qaanada in lala yeesho waxaa moodaa qodobka 3aad inuu aad ugu soo celinayo awoodda nabad sugidda amniga oo laga boodayo ciidanka booliska oo ahayd hawlaha inay iyagu qaataan qodobka 3aad arrintan ka hadlay qodobka qodobka 2aad wuxuu ka hadlayaa fakrad waa cutubka 2aad qodobka 5aad soo gudbinta macluumaadka yaa ku qasbi kara qofka ama hay-adda ama bangiga inay soo gudbiyaan macluumaad qof macmuulkooda ku ah oo ay u gudbiyaan hay-adaha baarista sida aan ogahay ma fahamsanahay inta badan awoodahaas waxaa iska leh maxkamadaha maxkamadaha keliya ayaa qofkii ka dalban kara in xogta noocaasa la soo gudbiyo oo la keeno
مرك أود داس نحلها هي دي بلو فيريو أو دي بلو ماركتها هو بيأدي مهم متهي وارينا الله المامين هدي خلقوا دع أو قف لوجود دلمي أهين ترى ما شركة إني واجب نكون إيش سدي تلاو لوجا قاضي لها وحيرات يعني قبتين لو صار لها لين أكلنا إني اعتماده أهين تكو ساب سن مقدوعة وقدم بين أرجع كيسوا برود أذو بلارين ووين وحجر مع عرب دتكو الدولة ده ولكن سياسينا دما نتقاد وإن وجراء إن دتكم عارض كه سياسي انتهى إن لو استعمالين أرجع أرجع حصان دما نتقاد كه سوى إن وجراء هذيك روح نقول إنسان مالي والبقف كي ما هذا حكم كه إن سدي الربو أو استعماله أو قرضة كلا كسهر جدا حتى أنا هو وقت درن هاي سوالي هو قبيله قرضة حكم كفر اسمه هاي قرضة كلا إسهيان أي أرجع حصان تشك سارايان تصرف في عن أو حي أو ما أنت نور نحيدنا أرنتك تاني الله سبحانه أدي هذا ما سنتي.